kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan redio hargeysa. xubnaha aanu idinku haynana waxaa ka mid ah caraguurka ay biyuhu keenaan iyo dhibaatada kasoo gaadha dadka beeralayda. waxaa kaloo ku maqli doontaan barnaamijkeena beeraha toddobaadkan barashada noocyada kala duwan ee ciidda wax lagu beerto iyo muhiimadda ay u leedahay beeralayda. waxaa kaloo aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena beeraha qaar ka mid ah siyaabaha loo horumarin karo wax soo saarka beeraha. xubinta koowaad ee barnaamijkana beeraha waxaa aad ku maqli doontaa sida aan idin soo sheegay caraguurka ay biyuhu keenaan iyo dhibaatada kasoo gaadha dadka beeralayda, waxaana inoo faaqdi doonaa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. mahadsanid daawd. daadadku waxay saameyn ku leeyihiin caraguurka ciidda, kuwaas oo u dhaca siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin: marka hore, daadadku waxay lumiyaan labeenta sare ee ciidda nafaqada leh, marka xigana waxaa samaysma iliilado, kuwaas oo marka dambe isku beddela jeexjeexyo soona bata marba marka ka sii dambaysa ilaa ay noqdaan laago ama biyomareenno waaweyn, kuwaas oo qaada ciidda sare ee nafaqada leh. inta badan way adag tahay sida wax looga qabto marka ay sii ballaadhaan ama waaweynaadaan. marka ay xoogaystaanna, daadadku waxay ku maraan xawli, kuwaas oo si dhib yar u qaada ciidda sare ee nafaqada leh ee dhulka. lumista carrada sare ee nafaqada leh iyo socodka biyaha waxaa sidoo kale ka qayb qaata kala sarraynta dhulka, taas oo ah mid dalkeenna aad ugu badan. markasta oo ay lunto ciidda sare ee nafaqada leh, dalagyada kala duwan ee ka baxa beeruhu waxaa soo wajaha halis, maadaama ciiddii nafaqada lahayd ay meesha ka baxday. waxaa kale oo jira arrimo kale oo iyana saameyn ku yeesha inay yaraato ciidda sare ee nafaqada leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin roobabka xooggan ee hal mar biyo dhiga dhulka, kuwaas oo ay ka dhashaan daadad waaweyn oo qaada ciidda sare ee nafaqada leh. ugu dambayn, dhegaystayaal, waxaa habboon in wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland gacan laga siiyo sidii ay wax uga qaban lahayd jeexjeexyada iyo waddooyinka ay baabuurtu sameeyaan, kuwaas oo qayb ka ah inay daadadku qaadaan ciidda sare ee nafaqada leh. guud ahaan, beeralayda Soomaalilandna waxaa la gudboon inay sameeyaan iskaashi ku saabsan sidii arrimahaas ay wax uga qaban lahaayeen, beerahoodana ay uga badbaadin lahaayeen caraguurka ay biyuhu sababaan. xubinta labaad ee barnaamijkeena beeraha oo aan idinku sheegay hordhicay barnaamijka waa noocyada kala duwan ee ciidda wax lagu beerto iyo muhiimadda ay u leedahay dadka beeralayda, waayo ciiddu waa asadka keliya ee aynu haysano ee loo baahan yahay in la ilaaliyo, isla markaasina aanay oo laga ilaaliyo caraguurka oo biyaha loo qabto, isla markaasina haddii looga shakiyo caraguur halkaasi in dalagyada loo kala beddelo oo kalba dalag gaara lagu beero. Jamaal Cabdiraxmaan Macalin waa kan mar kale isaga oo xubintaasi inoo sii faahfaahinaya. marka aynu ka hadlayno carrada ama ciidda, ma aha mid la dhammayn karo waxtarkeeda, balse waxaynu ka xusnay qaybo ka mid a. aqoon-yahanada ku xeesha dheer arrimaha beeraha ee Soomaaliland u dhashay waxay siyaabo kala duwan bulshada ugu soo bandhigaan in dalkeennu ka mid yahay kuwa ugu carrada wanaagsan adduunka, ciidda dalkeennuna tahay mid nafaqo leh oo ku habboon waxbeerashada. ugu dambayn, guud ahaan beeralayda Soomaaliland waxaa la gudboon inay ku dadaalaan sidii ay aqoon ugu yeelan lahaayeen carrada noocyadeeda kala duwan. beerta uu beero qof carrada kala yaqaana iyo ta kale ee uu beero qof aan carrada waxba ka aqoonini ma aha kuwo isku mid ah, ama wax soo saarkoodu isku mid yahay, ama ay ka soo baxaan wax soo saar isku mid ahay. markasta waxaa fiican in qofka beeralayda ahay ku dadaalo sidii uu u baran lahaa noocyada kala duwan ee carrada iyo waxtarkeeda. ugu dambayn, dhegaystayaal, ciiddu waxay kaalin weyn ku leedahay kobcinta wax soo saarka kala duwan ee beeraha. beeraha ku yaalla dhulka ciidda nafaqada leh waxay soo saaraan wax soo saar ka tayo badan ka ay soo saaraan beeraha ku yaalla dhulka ciiddiisu aanay nafaqada badan lahayn. qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkana beeraha ee toddobaadkan waxaa aanu idinku soo gudbin doonaa dhegaystayaal qaar ka mid a siyaabaha loo horumarin karo wax soo saarka beeraha, waayo ummad waliba waxay ku horumartaa
أما دل وربا وحاوكوه هرماري كرا سيدا هو حسو سارو إسلام مركاسينا هو سكاقف لادو إن عمتدا وايو وحيبا لإسكو كميستو إيه عالم إسكو كميستو وحق مدا عمتدا هديا نتسالو سوقادنو ودامدا لنا عدقالا هروغا مري إيه مريكنكا إيه روشكا مركا أيو حوكو فردحمران وحيباها مركا أقوخ ريسا أي عددو دكاكعدو وحق مدا لنا عمتدا وايو روشكو بيرا مالي أول القبو مريكنكونا ودول آد قني أقوى وحصو سالكا دلقا قمددا تبضيتنا دلقا قمددا أيا هتي خلافاتي ما دو لبدا قودود إيوا وين دحثو دا مرايكاكو خوشكا وحا وكتو تيا وقمددا مركاسي إلا هاي نقو مكيني هدي مانتا دقال صدحا دو دون قلعو وايشوك سدان مراكيبتا تايلان إيو هنديا كإيمانيسا إي بريسك نوكينيسا رونهانتي وحا نسوو جاهيسا عمتا الآن وحا لوبا هاي يددكينو إن أي وحصو سالكو حوشيان واي فعل لي مادان واي سكاشدان اسلام مركاسينا اي سكاشدان سيدي اي اوهر مرين لهايين وحسو سارك بيرها ارغبوحو قوضب كان جمال عبد الرحمن معلن arimaha muhiimka ah ee marka kor loo qaadayo wax soo saarka beeraha in la isweydiyo ay tahay waxa kamida maxaa la beeraya sideeba loo beeraya yaa beeraya sideeba wax soo saarka beeraha kor loogu qaadaya yaa kor u qaadaya ama dawladda mise shacabka qaab noocii ah ayaa kor loogu qaadaya wax soo saarka beeraha sideeba dhulka wax loogu beeraya ama loogu tabcaya dhageystayaal jawaab u helida su'aalahaasi waxay ka qayb qaadan karaan kobaca iyo kor u qaadida wax soo saarka beeraha arimaha lagu tayeen karo wax soo saarka beeraha na waxa kamida arimaha lagu tayeen karo ama kor loogu qaadi karo wax soo saarka beeraha waxa kamida in dadka leh cilmiga beeruhu ay beeraleyda si joogto ah ugu soo jeediyaan talooyin ku saabsan dhanka horumarinta dalagyada kala duwan ee beeraha in beeraleydu ku dadaalaan kor u qaadida heerka wax soo saarka beeraha isla markaana ay sii xoojiyaan ku xidhnaanta wasaaradda horumarinta beeraha si xal loogu helo arimaha carqaladaha ku noqon kara wax soo saarka ay ku hawlan yihiin beeraleyda kala duwani in si wada jir ah la iskaga kaashado xoojinta wacyigelinta beeraha taas oo keenaysa in beeraleydu kor u qaadaan dalagyada kala duwan ee ay soo saaridooda ku hawlan yihiin ugu dambeyn waxaa haboon in dawlad iyo shacabba la iska kaashado horumarinta beeraha iyo gacan qabashada beeraleyda kala duwan ee dalka beeraleyda haqudhoodana waxaa la gudboon in ay ku dadaalaan raacida tallaabooyinka la xidhiidha arrimaha beeraha ee ka soo baxa wasaaradda horumarinta beeraha dhageystayaal haddii ay iskaashadaan wasaaradda horumarinta beeraha beeraleyda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland waxaa kor u kacaya wax soo saarka kala duwan ee dalagyada beeraha beeraleyduna waxay soo saarayaan dalagyo tayo leh oo ku filan kara bulshada Soomaaliland isla markaana higsan kara in ay wadannada dibadda u diraan wax soo saarka ay soo saaraan beeraleyda Soomaaliland todobaad kan dhigaysiyal barnaamijkeena beeraha intaasii ayaan ku soo gabagabeynayaa tan iyo kulankeena dambe waa aniga Jamal Cabdiraxmaan Macallin iyo Nimcabaashe oo dhammaantiin baydin leh nabadgelyo